mid ka mid ah libaaxyada lagu xanaaneeyay beerta libaaxyada Hargeysa. Qoyska leeyahay siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo habeenimadii xalay ka baxsaday xerada lagu xanaaneeyo ayaa dhaawac culus u geystay haweeney ka soo jeeday qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Ciidanka booliska Soomaaliland ayaa howlgal joogto ah sameeyeen, ayaa waxa ay saaka shan iyo barkii subaxnimo ku guuleysteen inay dilaan libaaxa ka baxsaday xeradiisa, dhaawac culusna u geystay haweeneyda. Hoggaanka birmadka ciidanka booliska Soomaaliland, gaashaalna sare Cabdi Axmed Tiir oo hogaaminayay ciidanka libaaxa dilay, ayaa ka warbixiyay howlgalkaas ay ku dileen libaaxa. Xalay toddobadii barkii markay ahayd baa naloo soo sheegay bahalkaas inuu soo dhacay, gabadhna waxyeelay. Muddo toddoba mirir gudahooda ayaanu ku soo gaadhnay goobtii, ilaa xalayto waanu ku jiray baadidoonkiisa. Insha allahu tacaala taliyaha ciidankuna waajibkeyii buu na siiyey ciidannimo, raadiyahana wuu ka sheegay idaacadda. Shantii iyo barkii subaxnimo ayaanu bahalkii helay. Inkastuu deenu soo hujuumay, haddana waanu ka xoog roonaanay. Baalkaas sidaas ayuu ku dhintay. Waana shaqadii caadiga ahayd ee ciidanku qaban lahaa, qayb ka mid a oo dee weliba yar ma aha, wax dee weyn ma aha. Waa baal xayawaan oo soo dhacay, oonu shacabkuun ka badbaadinaynay. Waana shaqadii aanu shacabka u haynay weeyaan. Maya waxaa la dagaalamaya ciidan tababaran, wax dhibaato annaga nooma keenin. Geesta kale, qaar ka mid a dadweynihii goobjooga u ahaa markii uu libaaxa ka baxsanayay goobta lagu xanaaneeyo ayaa warbixinta u sheegay sida ay wax u dhaceen. Gabadha marwadii waxay ka soo baxday xamaamka, halkan waxay yaadhay gaadhi dukaan ah. Dabeeto markuu libaaxu soo baxay, gaadhigii dukaanku isku soo loodiyey. Dabeeto gabadhii buu qabtay. Dabeeto halkan ayuu la soo galay. Ciidanka ayaa kaga riday xabad, dhaawaco dhaawacay. Markii xabadii ku dhacday dhaawac noqday ayuu baxsaday. Dabeeto siduu baxsaday, godkii uu xalay ku dhacay ayuu laasaa ku jiray. Godka haddaanu ku dhici lahayn, dee ummad fara badan u galaafan lahaa. Yuusufa oo la jaara ina waracade meeshan uu libaaxyada ku xereystay, waxa weeyaan mar kasta annaga waxaa naga haysata werwer iyo dhib iyo dhibaato weyn. Sanad kastana qof buu cunaa. Waxaan u aragnaa qofka cuna waa qof dumar. Haddaan dumar nahay in raggu ka dhiidhiyi lahaa, inaanu ka dhiidhiyeyn oo dumarkoo kale ay ka dhiidhiyeyeen. Markaa rag wax weyn nooga qaban lahayn haddii uu maxay ahayd caruur yaryara. Halkan waa meesha waxay leedahay kubad, meel lagu ciyaaro kubadda, meesha lagu ciyaaro ciyaar baa noogu ciyaara. Ciyaarka hadduu ku soo baxo mid ka reebi maayo, habeenkii hadduu saas kale uu soo goosto, waxaan ku yidhi jaarki baanu la nahay. Dhibaato weyn baanu ku qabnaa. Dowladda waxaanu leenahay hana laga qabto oo maxay ahayd xukuumaddu ha ka taliso oo hana laga raro oo aan laga fogeeyo baanu leenahay. Haddii kale insha allah bidmillaahi kariim deenaanu ka qaxanoon magaalada ugu qana, maadaama libaax laga qaban kari weydeen ku haya timi habeenkii halayaa maana seexan maana suxuuran sidii baanu caruurtii may kaadi tegin dadkii waaweynaaba booga ku kaajay waa baalkana nalaga raada ilahay garanaysaan oo ninka noogu yeedha xaafadana nay timaan baa la dhahdaa libaaxa walaal habeenku soo baxo waanu baqannaa guryaha kama soo baxno marka dambe waxa waa beeni xumuun soo bixin dee habeenku soo baxay habeenku aanu soo bixin cidba kala garan mayso xafada ha laga saaro, xaafada ha laga dhex saaro, dee koonayaal ha la geeyo cidlaa onda jooga biraadan joogin. Dareenkayagu waxa weeye baalkan wadnaanu farta ku haynaa magaalada Uhdi buu ku jiraa. Dhallinyarada habeenkii markay naga baxdaan waxaan ku dhay ma seexano. Marka waxa weeye nalaga raro oo xaafada laga raro oo nalaga saaro ayaanu doonaynaa. Haddaan haweennahay ha nalaga qabta bahalka. Maxamed Cali Aadan, Telefiishanka Madaxa Banaan, Star, Hargeysa.